kargal wanaagsan ayaan toos idin ayaan wada idin kaleenahay meel walba oo si toos uga daawanaysaan barnaamijkan aynu ku daafurano barnaamijkeena wasaaradda gaadiidka iyo duulista wadda Soomaaliya ayaa shahaadooyin guddoonsiisay qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaraddaas oo loo gartay inay qabteen shaqo wanaagsan haddaba wasiirka gaadiidka iyo duulista wadda dowladda Soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi salaad oomar ayaa ka qaybgalay munaasabad abaalmarin lagu guddoonsiinayay qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaraddaas oo wasiirku uu sheegay in dadaal badan ay ku bixiyeen sidii ay u gudan lahaayeen hawsha wasaaradda iyo sidoo kale tan waajibaadkooda qaran wasiirka oo ka qaybgalay munaasabadda shahaadooyinka lagu guddoonsiinayay shaqaalaha ayaa ka hadlay sababta ka dambeysa in shahaadooyin la guddoonsiiyo qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista wadda Soomaaliya abaalmarino tiro badan abaalmarinadaas wasaaradda waxaan filayaa badi lalama soo doonan waxaa lagu siiyey wax ay mutaysatay qofka mutaystay aniga maaha wasiirada kale maaha waa shaqaalaha wasaaradda waxaan runti rabaa markii shaqaalaha wasaaradda inaan aada ugu mahadceliyo dadaalka ay wadaan ay halkaasi ka sii kordhiyaan hadduu ilaahay ka raalli noqdo waxaa xusid midan shaqaalihii qaatay abaalmarinada kulli lama wada siin karin shaqaalaha marka qaar badan oo mudnaa waxaa laga yaabaa laga tegay inay jiraan marka insha allah marka soo socota ayay iyagana qaadan doonaan hadduu ilaahay ka raalli noqdo laakiin waxaa loo baahan yahay wasaaradda meeshii aan soo gaarsiinay meel ka sii weyn in aan gaarsiino insha allah tacaala waxaa also xusid mudan in madaxda naga sarreysa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha labadaba ay si buuxda gacan inooga siiyaan wax alla wixii aan nooga baahanno dhinaca madaxda marka iyagana aad ayaan ugu mahadcelinaynaa wasaaradda waxyaaba badan ayaa usoo qabsamay hadda sidii la sheegay ee ka mid ahayd soo celintii soo wareejintii maamulkii hawada soo wareejintii shaqaalaha soo wareejintii dakhliga shuruucdii aan sameynay dhinaca gaadiidka dhinaca aviationka intaba hadda insha allah tacaala waxaan ku tala jirnaa soo celintii Somalia Airlines soo celinta Somalia Airlines sida aad qaybihii horeba uga qayb qaadateen haddana waxaan rajaynayaa insha allah tacaala in aad kasoo qayb qaadan doontiin gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka shirkada Somali Airlinesna way noo iman doonaan hadduu ilaahay ka raalli noqdo si aad isu baratiin hadduu ilaahay ka raalli noqdo waxaan rabaa si khaas inaan ugu mahadceliyo tiimka gaadiidka naadiga gaadiidka oo sida la sheegay taariikh dheer lahaa muddadii ugu dambeysayna dhinac dhaqaale iyo dhinac kaleba waxoogaa hoos u dhac uu ku yimid waxaan rajaynayaa maanta macalin tuke hadalkiisii inuu dib noo soo celin doono aan tiimkii dib u abaabuli doono maadaama ay iyagu innaga naga mid yihiin sida aad isu abaabusheen siyaabihii kale hadda la sheegayay abuu faaluu sheegayay oo kale inaan innagana is-abaabulno wax alla wixii awoodan geysan karnana aan geysanno oo tiimkaasi aan garab istaagna insha allah tacaala hadda iyo wixii ka dambeeya waxaan u mahadcelinayaa la taliyaasha wasaaradda ugu horeeyo kulmiyo iyo dadkan muddada dheer soo shaqeynaya runtii wax badanna nala soo qabtay wasaaraddana u ah archive u ah wax alla wixii aan u baahan ama shuruuc ha ahaado ama wax hore ha ahaado aan dib ugu noqona iyaga oo niraahna sidee loo sameyn jiray oo markasta guidancigeeda na siiyo dhammaan la taliyaasha runtii aad ayaan ugu mahadcelinaya volunteerada waxaa arkayseen dad badan oo maanta qaatay abaalmarino oo ka mid ahaa volunteerada qaarkood aan aniga wasaaradda ugu imid iyo qaar cusub intaba oo aqoon iyo khibradna leh wax badanna kusoo kordhiyey wasaaradda oo hadda waxaa inala jooga guddoomiyaheenni guddoomiye waxaa jooga dhallinyaro badan oo wax soo baratay oo volunteer ah muddan nala soo shaqeynaysa insha allah tacaala waxaan rajaynaynaa deyn cafiska marka uu naga dhammaado hadda uuba naga dhammaaday in dadkaasi ayagana shaqaale laga dhigi doono hadduu ilaahay ka raalli noqdo waxaa kaloo xusid mudan wasaaradda inay joogaan dad dhallinyaro ah dibadaha wax kusoo bartay dibadaha ka yimaadeen oo iyagana contributionkooda inoo keenay ayaa iyagana ka mid ah iyagana waan soo dhaweynaynaa aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin mar labaad ma saddexaad waxaan rabaa
in professor tooxo iyo tiimkiisa aan runtii halkan ooga mahadcelinno haddii capacity aynan jirin wasaaradda abaalmarin iyo waxba ma heli lahayn ma horumarayso marka waxaan rajaynaynaa in capacity buildingka waxbarashada aasaasiga ah ee wasaaraddana ay naga caawin doonaan sida aan sheegnay ay noo ofargareeyeen in ayna siin doonaan tababaro muhiim u ah wasaaradda tababaradaasna waa qaadan doonaa scholarshipyadana waa la idiin soo gudbinaya hadduu ilaahay ka raali noqdo aad ayuu